ina askarro iyo staff iyo baaragtay iyo aan la feeyay isku mihnadayo markii diyaaradii ay soo degtay oo passenger-ku ay soo diyaarinayeen baa waxa ay yimid laba wiil oo dhalinyaro ah oo airport-ka dhexda shaqeeya aan si fiican u aqaano waxa ay yiraahdeen taliyaha booliska baana soo wacay wuxuuna yiri khadar ma bixi karo waan weydiiyay waxaan ku yiri wax qoraal ah ama dokumenti ah ama warqad miyad ka haysaan may yiraahdeen mudane maya si akhlaaq badan bay la hadleen sharaf leh mudane maya yiraahdeen laakiin waa kuugu dhiibi karnaa taliyaha taliyihii uu taleefanka iigu dhiibeen janaal muumin bay iigu dhiibeen taliyaha booliska Puntland waan weydiiyay waxaan ku yiri ma wax dambi ah oo adigu aad haysatid oo qoraal ah miyaa jira wuxuu yiri ma fuulaysid diyaaradda waa amar madaxweyne fuulimaysid diyaaradda waayahay markii taliyuhu sida uu kugu yiri ma fuulaysid diyaaradda adigu maxaad samaysay anu dib markaas waxaan ma sameeyeen dadkii passenger-ka ahaayo musaafiriinta ahaayo caruur iyo dumarro iyo shiyuukh runtii muxtarim ah oo baa diyaaradda safka u galay anna markaas maamulka ku xigeenka airport-ka baa yimid iyagii buu aad u canaanantay isagii buu taleefan kula hadlay waxaan ku yiri maamul waxba ha dhibin boorsada ii soo deji gurigaygii baan joogaa dadka ma aragta musaafiriintaan ha dhibin alaabteedii ii soo deji anugu waan aqaanaa ficilka sir cabdullaahi dariin waan aqaanaa meeshu u socdaan aqaanaa in airport-ka laakiin ma lagu sheegay marka waxa lagugu haysto wax ay ii sheegeen iyo wax ay qoraal u hayeen iyo wax ay dokumenti u hayeen iyo wax sharci ah oo international airport in qof bini aadan ah oo musaafira laga celiyo oo ay maanta haysteen halkaa ma jireen foododoon bay ahaayeen sida aan waan warka ku helayna ciidamada ciidanka BNBF-ta la yiraahdo oo basekiisu boosay degan yahay baa lay sheegay dhalinyaradii askarta ah ee booliska ay sheegeen in airport-ka banaankiisay ay taagan yihiin anigu marka waan ogaa sida Cabdullaahi Dani dhacdadii uu ka sameeyay boosaaso waayahay inta waayahay intaynu Siciid Cabdullaahi Dani aanu u gelin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horey dawladda Puntland waxay kugu aadeysay arrimo dhawaan ka dhacay magaalada Garoway isku dhac laba ciidan oo ka dhacay ayay dabcan lagu eedeeyay ma arrinta ayay la xiriirtaa in saaka garoonka laga celiyo walaal horti arintaas way jirtaa eedeenta ah eedeentaas oo eedeen sharciyeysan horti ma ahayn marka hore anigu waxaan ahay shaqaale dowladda federaalka ah warran ima jiri karto state Puntland federal member ima jiri karo marka hore xasaanada qofka in federal member-ka laga soo qaado dowladda federaalka soo qaado taasi marka mana sharciyeysan wax sharciyeysan ma ahayn ninka xeer ilaaliyaha oo soo saareen qodobka 104 dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa inuu xasaanad soo haysan warqadaas warranka ahna sideeda waxaa sheegay maxkamad di racfaanka oo anagu racfaanka duq qofka dambiyeeyaa oo racfaanku u qaadan lahaa oo soo saxiiday marka waa maamulki iyo sharciga Siciid Cabdullaahi Dani oo dhabar ku sitay oo dadka baarlamaanka ku dhexleeynay oo airport-ka boos ku leeynay diyaarad yar oo macaawina wado oo gudoomiye ku xigeenkii federaalka oo reer Puntland oo wiliba reer boosaasood iyo reer garoow waa diyaarad isaaran tahay 18 askar ah oo ciidanka Puntland airport-ka boos ku laayeen laakiin maxaad aaminsantahay in lagu haysto maxaad aaminsantahay aad ugu in lagu haysto wala warqadaas hadda warranka ah oo refer gareeyay horta markii waxaan ku sheegay sharciyeyn iyadoo ay tahay Soomaaliya waa taqaanaa xeer waxa ka jira waliba Puntland xeer waxa ka jira sharciyeysan xeerka ismada waxa jirtay maalin taariikhda aan dib ugu xusi doono sidaan Ciise Islaan Maxamed baa nusuu kan yeeray gurigiisa dawladduna way timid dokumenti bay keenay inay warranka noqdeen waana ku arkay social media warranka anuu marka golaha sama ka sheegay waxaan warranka ka noqoshadiisa iyo keenistiisa markii hore warranka sharci darro ahaa hadda waxaad igala hadlaysaa magaalada Garoway safarkaadii aad ku tagileed Muqdishona sida ayuu saaka ku baaqday qorshahaadu muxuu yahay walaal qorshaygu waxa weeye wadankan sharciyadiisii macalin masaajidii loo baxsan lahaa hadii laga soo qeeliyo wadankan sharciyadiisii iyo dowladnimadiisii baa laga dheeli dadkii waxaa lagu leenayaa sharcigii dowladda waxaa la isku dirayaa askar waxaa maanta qoryo la isku dhiibayaa maanta dhoweyd waxa usagu dadku ku eedeenayaan qarad dib iska lahaa ciidan dowladda inuu habeen saq dhexe isku soo dhiibay hub isugu soo dhiibay dagaal 4 saac socda oo wiil yar ah oo aan 20 jir ah oo aan curan oo aan maanta reerkiisa ama agoona ama aan wiil wax dhalin oo halka maalin walba ku dhibo 4 sano iyo bar ku haysta wiil dhintay ama gabar ku dhimatay ma aha gabar kuma dhalan maalin isbitaal ma tago maalin iskuul ma tago madaxweynaha ayaad eedeynaysaa marka maxaad isugu dayi weyday inaad la xiriirto oo aad weydiiso bal sababta safarkaada loo joojiyay walaal wasiiradiisii waa la waxaan arag
aragnaa oo maalin walba ku aragnaa maqaayadaha ku aragnaa wasiirro xilal haya muhiim ah oo aan lix bilood dadaw bilood madaxweynahoodii arag adigu ma isku dayday inaad la xiriirto ma isku dayid baad waxa weeyeen horashii falaga oo kari waay ninkaan nin raba umadaan raba ma aha hadda marka magarowad si joogi doonta mise waxaad isku dayi doonta marka la in aad safarto walaal waa safar kara hadda boosaas airportkeedan ka soo safri kara hadda maantadaan aan kula hadlayo laakiin waxa weey laakiin hadii ba garow laga ciliyay soo boosaasana laga ma cili karo horti celintu anaga hadda waxa ay sharaf ahaan in sharciga ina ilaali ba sharaf yahay laakiin waxa asaga sharaf taro u ah inuu qof passenger oo sharci u ahayn inuu airport kale oo wiilo yar yar u soo diro yiraahdo yiraahdaan adeero adeero waa ku baryeena adeero finna ma rabno waqti na maqal ma garad madaxda iyo ka qayb galayaasha qiimaha badan oo xeeraaliyaha qaranka iyo xildhibaan macallimo iyo diini iyo agaasimaha guud iyo maaragta madaxda kale ee halkan jooga Sheikh Bashir Sultan Cabdisalaam dadka qiimaha badan ee halkan jooga dhammaantiin maalin wanaagsan waxaan marka hore aad iyo aad muxuu ahaa idinkaga mahadcelinaynaa xaadirka iyo ka soo qaybgalka maalinta labaad shirkan oo ah runtii shir aad iyo aad u muhiim ah shalay ay noo qabsoomeen doodo iyo afkaar isdhaafsi runtii aad iyo aad u qurux badnaa oo aan rajaynaynoo inuu maaragtay wax badan laga faa'iidaystay sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maanta halkan inay joogaan dad qiimo badan mas-uuliyiin kala duwan maaragtay oo halkan inagu la wadaagi doona aragtidooda la xiriirta mowduuca aanu ka wada hadlayno ee la xiriira been abuurka iyo marin habaabinta iyo sida looga hortegi karo ama loo joojin karo oo aan rajaynayno inaan dood wanaagsan aan yeelanno waxaan doonayaa keliya inaan maaragtay in yar iskurtaago laba shay oo midda koowaad ay tahay inaan markale ku celiyo wax yarna faahfaahiyo ujeedada iyo sababta wasaarad ahaan aan u danaynayno mowduucan laga wada hadlo oo laga doodo haddii Ilaahay uu yiraahdo iyo xogsiin ku saabsan mowduucyada kaleeto ee mowduucan la xiriira ee laga yaabo marar badan inay doodahan soo dhex galaan oo xiriir ay la leeyihiin lagana yaabo in la isweydiin karo muxuu ahaa maxaanay meesha ugu xusnayn marka midda koowaad ee ku saabsan sababta arrintan aan u danaynayno waxay tahay ahmiyadda arrintan ay leedahay oo runtii dowladda Soomaaliyeed ay u aragto in saameynta dalkeenna iyo dadkeenna uu ku leeyahay been abuurka iyo marin habaabintu bulshadeenna habnololeedkeeda oo dhan inay ku leedahay saameyn aad iyo aad u xoogan marka inay tahay arrin xaqiiqo ah oo saameynteeda leh oo aan la iska indhatiri karin sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa in dowlad ahaan aan wajahno sida arrintan xal loogu heli lahaa innaga oo bulshadeenna kaashanayna marka waxaan raadinaynaa waxay tahay xalkii waxaan raadinaynaa waxay tahay talooyinkii sharci talooyinkii aqooneed talooyinkii diineed talooyinkii waaye aragnimo ayaan ka doonaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo aqoonyahanka matala bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan in bal aan talo iyo fikrad iyo xog isla wadaagno talooyinka marka aad shalay jeediseen ee qubarada halkan joogta ay jeedisay iyo kuwa maanta halkan laga soo jeedin doono iyo aragtida la wadaagayo dhammaantood waa qoran yihiin waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan isku geyno oo markaan isku geyno oo aan ururino mar kale aan idinkula soo noqono ayagoo aan u soo bedelnay wax la hirgelin karo oo markaa shaqo u bedelayo oo aan rabno in maaragtay muxuu ahaa si loo fuliyo marka sababtu waa sidaas qof kasta fikradda uu nala wadaago rabnaa inaan qaadano oo aan ku darno sahanka ama maaragtay socdaalka aan ugu jirno inaan helno xalkii aan ku joojin lahayn been abuurka iyo muxuu ahaa marin habaabinta bulshada waqtigan casriga ah aan la noolnahay taas marka waxaan rabnaa in sidaas loo ogaado in safarkaani iyo ra'yi wadaagaani uu yahay mid aan rabno in marka ugu dambeysa uu ficil iyo shaqo la qaban karo oo la fuli karo oo isku bedelo intaas ka soo kow mowduucan oo ballaaran awgeed qodobada qaarkood waa noo dhiman yihiin shirar kaleeto ayaan qaban doonaa haddii Ilaahay yiraahdo oo aan rajaynayno inaan mar kale idinku casuumi doono waqti aan fogeyn waxaa ka mid a si guud bal inaan uga doodi doono oo aan uga wada hadli doono waxaan loo yaqaano social mediaha ama warbaahinta casriga ah ee hadda adduunyada ay kusoo korortay ee laba aflaha ah iyo saameynta ay ummad ahaan nagu leedahay dhinac wanaagsan iyo dhinac taban iyo dhinac togan labadaba ama dhinac xun iyo dhinac fiican wax badan oo wanaagsan ayaa lagu qabtaa social mediaha
وأدوكتين هذا دمالمي لصورة فدين نقول له دتك يسوق جرجاران أو يسوق جرمدان هذي أهان له دبتوين كشخص شخص قدتك وجارس ده وجوه داجان هذي أهان له هذا أورنت دمالمي لصورة في وحيابه ونعكسن الوقب تأه تعدية اللي جيسته وقار كود رنتي إذا ما أي جيستين أو دتك دمبيدا إز جيستين لحري وشرع اللي جيي يدو اللي قف أيدي سنة مقالد دتك أي كانين دت لو محكمة ديجي أدب اللي قف أيديست ودولت وقف أيديست ودتك وقف أيديستين marka dhinac iyo aad u badan oo wanaagsan ayuu leeyahay dhinac xun waa leeyahay oo aad ogtihiin fasaadka iyo muxuu aha akhlaaq xumada iyo dhibaatooyinka nololeed ee dadka uu social media sida soo kale uu ku leeyahay ta marka way ino soo socota inagoo dul istaagi doona sideen uga faa'iideysana oo dhanka wanaagsan aan xoogeynay isugu geyna waxa kale oo mowduuc kale noo ah hadii Ilaahay uu yiraahdo oo iyadana maalmaha soo socda aan idin kugu yeeri doona waxa la yiraahdo faafinta nacaybka نعيبك أو يسوون أ موضوع سيدي سو تاجن وأدوكتهين إن الدنيا ده الصحافة دي معمولات أو كنترولات شروع بقى تالي نعيب كان لفافيو ورباهين الرسمي قال هاي كل قنط لكن هذا ده سوشيال ميديا هساجرو وحوك بدن وأود بدن نعيب بدن رونتي أما هذا لنا نعيب أما قبيلة يسن أما شخصية يسن أما الدين يسن أما كوح يسن أما أفكارتي دونان هلا هذا يعني ماذا بكيت دونان هلا هادين نعيب ايا لغو فافيا مركز سيدة فافينتا نعيب ايادان ان حل اوه هلي لهين وحرمنا وقت جيدة يدود ديدة انان ايادان اوني ما نهدي الهي راهدو مركز بدنان تا موضوع يدو اي بدينيهين يسامين تا اي ليهين او جيدان وحانو عرقني انان هل مرلس دور ساري كرين سيدة اصان هادة فافريبكا وحان ليه بيان ابوركا يو مرين هبابينتا او اهلوا موضوع اسكا اقدو عن اسكو ميلو كيرني saameynta guud ee social media ha waxa tibinta isticmaalkooda iyo sidaas oo kale to naciibka faafintiisana waanu iman doonaa hadii Ilaahay yiraahdo marka intaasan rabeen inaan bixiyo dhamaantii ma aragtay aan idin soo dhaweeyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh